Alhamdulillah shukr la ilaha inni bidhi fani ka dhamay may ana ciidan insurun wadanka insurun oo difaac iyo insurun oo macna dad iyo inta difaacan diintiyo dad iyo difaacan insurun ana haddana dalkaana ku difaacadahayna wal dhibaato ama jara wal alameel la sheega in dadku oo nabadgidka la sheega nan magal ee bilaan intiin ka ciidan ka tirsan koob galbeed la oo hagaajisada ma lay isdaba ka hanam gudoomiyaha in ku biinyo booliskan ee jar alxamdulillaah walii bu meel ka sheega in ruuran in seedan hadii faacadaana wadankaana meeli wal ka sheegona xafiiriyaan hobal jaran hobal jarneen meel ala meel ka sheega yaa ku daba galaana ilaahay mahadle ciidanka ka mahadiyaan intiin toogta wa salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatu oba in maama walaalkii ka fatma in waliba jaray hees oo markaas ina eediyad in anshaab badi oo xilow rabati in lambati ino dadka may waay in abuu antara sidii ku dhigay in heesta soo leer oba adame waay dadka ee maalinta cidul adaxa geeki in farxadda ku qayb qaato walaal saxaad ee ugu biid in horta di ana kiin sheega mail raayseen heestun lambati ino horta mail hasaaray ama u xaka caanka aha oo xaafado u xaka caanka ka aha oo dugsiileed macnaa oo xaafado la taransiyo tartan la geliyo oo xaafadii ardaydii sheenta guul sheenta fuuyta macnaha mail raayseen la abaalmariyo iyo horta la iimbi heestun gudeed oo may walna bar jiray oo la raw abwaan ee oo isaaq ee oo la raw tamadaale la raw tamadaal raw ya abwaan kaayn hay tarashnad kaban kaan inta may abwaan nani hay laakiin lan kan in kii meel la yahay in lan ko la raw may la raw isen qoomal raw maxamed axmed abdurrahman qoomal raw ya dan nani kabinay una keed u xaka caan ka hayn usoo macna heestana xafasiyay na baray marku dagaaladii dagaalkii hubdii abwaankayna iyo macnaa in qofka oo walna baray oo milikiinay tarashahay tarashkii dagaalkii aan bahay ciidamihay dagaalkii aan bahay dalka uu san bahay oo dagaalkii ka jira yaa heestuun la raw laambad kow ee yaa ha ku alaf soo loo joogo yaa ma han dhibe qoomal han dhibe qoomal marku inta ka xafadi meen ruwaad al kusubi oo doobnimada ila raw yaal kusubi doobnimada ruwaad ka kooti ana oo yara ya gacanta lahay gobadi waha iwadi meelka dhikay ruwaayda iyada ee meelo oo macnaha ruwaayda halka dhikaay yaal qobadi meelo la inku weeri habahi ana oo ubaxi kacaankii uu dhomba abwaankan kuwayay lamada dhin an ka jar macnaa geed an ka jar oo ku tabaw sun dhaawacay ya kooy saalada la isaari qoftuna heestuna ka biyali arri manse ana yaraay unug yarahay haboore banaanka habahi waxa ku hoori meel dhamba wadun heesta iyada ee meelaha kibiyay oo abaa macnaha xafadka oo macnaha oo een qofku ma dim arnay heeso la xafidiyo lankii eed aan xafid badan macna abwaaniinta iyo eed aan jeelin macna saas amal la in jeelay abwaan keehay u waxa kacaanka aniga macna kuwad aan hay saasa in kibiy heesta laambati ah heesta laambati saasa in kibiy macna reer birdaala iyo dadka kale bulshada kale Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed ee ma geeganta baqan ku jeediyaas ma ku jeediyay dhamaan Soomaali oo dhan meel biyo roogta iyo ciidamada qalab sida iyo ciidamada een daraawishta ee Koonfur Galbeed intii nibad ifyo aan ka noqdaan adiguna ku horseedaan wal Alla walaagay diintan iyo dalkaan wal dhimo inyo ku horseedaan oo difaacan oo saada usulugna nil tuknaadaan oo macal wali masuulin ee dhanba aan wada reebana oo guul ku deerna in wadankan in iska dareere lugna iska dareere yaa ku rajeeyaa yaa waan ku codsadayoon.